marwada koowaad ee qaranka marwa Zainab Cabdi Macalim ayaa ka qayb gashay munaasabad lagu maamuusayay 8da Maarso maalinta haweenka adduunka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqda insaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xuska munaasabada ayaa waxa ka soo qayb galay ururka haweenka qaranka, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, wasiirka ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, baahda fanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabada oo lagu weeneeyay maalinta haweenka adduunka ayaa diirada lagu saaray kaalinta dumarka ay kaga jiraan bulshada ka qayb qaadashada siyaasadda, iyadoo dhammaan dadkii ka soo qayb galay ay isla qireen in dumarkoodu dhaxaad u yihiin horumarka bulshada. Waxqabadkii maamo Zainab oo saadin sheegay hooyo dib la'aan dhashay ee tahay geerida aad ka bacdi ilaa hadda qofkii keliya ii garabstaagin oran yariis u garabstaagin oo mar walba xaquuqda haddee noqoto orfanskii ama haweenka ama dalinyarada mar walba difaacaysa. Waxaan arknay shantii sano soo dhaafay intii hospitaal la kadisay lascaano bilaa raskambodi. Waxaan arknay xataa ilmihii oryaaminta lacaawinayay. Waxyaabo badanaa arknay xataa dadkii masaakiinka oo xanuunsan oo dhoofinaya Istanbul iyo Hindiya. Intaasoo dhan waxaa hormuud ku ah marwada faado dalka. Waxaan aaminsanahay inay tahay halboonada waddanka. Waxaan aaminsanahay inay tahay maraayada dalka. Maama mar labaad mar saddexaad waan ku hamileyna, waan ku mahadcelina. Taliyaha booliska Soomaaliyeed General Xijaar oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in gabdhaha ciidanka ku jira iyo kuwa aan ku jirin ay yihiin cududda iyo aqliga koowaad ee la shaqeeya. Qaranka Soomaaliyeed baa waxaa dhisay gabdhaha Soomaaliyeed xooggooda iyo contributionkooda. Marka qaranka laga soo dego, ciidamada amniga aan ku soo degno oo anigu aan mas-uul ka ahay oo aan magacooda ku hadlaayo, gabdhaha jooga iyo kuwa aan ciidanka ka tirsanayn ee jooga, gacanteenna koowaad iyo cududdeenna koowaad iyo caqligeenna koowaad ee nala shaqeeya waa gabdhaha Soomaaliyeed ee dalka jooga. Guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ka hadlay munaasabadda ayaa ku dheeraaday ka hadalka xuska maalinta haweenka adduunka. Wasiirkeena wasaaradda haweenka, wasiir Xaniif, waa ku mahadsan tahay juhdigii badnaa oo aad gelisay waqti badan haweenka Soomaaliyeed maantay in codkeena la dhegaystaan doonaynaa. Maxay tahay sababta codkeena loo dhegaysanayo? Dalka wuxuu gala khatar badan, uuna ka sabata baxay. Sababahana waxay tahay in maaragta hagardaamidu ay iska socoto, waxaa ka wanaagsan dalka inuu dowlad yeesho. Kuraasta aan luminay ama haweenku waayeen, haweenka waxay uga muhiimsan dalkoo degan waddankunoo doorasho galo. Ujeedda qowmiyadda haweenka, cadaaladda iyo sinaanta, horumarka dalka iyo in la dhowro xuquuqda gabdhaha sharafta leh ee Soomaaliyeed. Waxaa noo ballan inaan guryaha lagu haysanin oo bannaanka loo soo saaro. Waxaa noo ballan in gabdhaha soo galaya baarlamaanka oo ka hooseeya 30% aysan gelin baarlamaanka ilaa la soo buuxinayo 300%. Wasiirka Gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wasiirka haweenka xukuumadda federaalka oo iyana munaasabadda ka hadlay ayaa haweenka Soomaaliyeed waxay si wadajir ugu hambalyeeyeen munaasabadda maalinta haweenka adduunka ee 8da Maarso. Dhammaan haweenka Soomaaliyeed waxaa leeyahay qalab iyo waajibaad joogtaan sanadkan sanadkiisa. Waxaan idin rajaynayaa guul, horumar iyo baraare. Haweenka Soomaaliyeed oo dhammaantood madaxda ka xiran yahay, waxaan mareynayaa waxaanidankiisii wax walba oo qof insaan aan mudan yahay. Caqabadaha iyo dhibaatooyinka aad sheegteen duruufaha keeni waa dareemi kartii, laakiin waa laga bixi doonaa. Midnimada gabdhaha Soomaaliyeed waa quruxda qaranka Soomaaliyeed. Dhammaan gabdhaha guud ayaan u rajaynayaa, waxaana inoo ballan ah inaan ka wada shaqeyno dalkan anaga aan nahay milkiilayaashiisa, sidii aan uga shaqayn lahayn sidii ugu hanan lahaa dowladnima buuxda, sidii ugu heli lahaa amni buuxa oo dhammaan dadkeena aan kuga tamaashaari karno. Marwada koowaad ee qaranka Zainab Cabdi Macalin oo munaasabadda soo xirtay ayaa haweenka Soomaaliyeed ugu hambalyeysay 8da Maarso iyada oo ka sheekaysay kaalinta dumarku ay ku leeyihiin halganka iyo horumarka bulshada. Marka annaga ahmiyaddeenu waxay tahay
inaan ku fakarno inaan cabaadno maaha waxaynu xooga ku raasanaynaa xoog iyo murug oo weliba ma aha waxaan ka fakarayn xildhibaan iyo wasaarad ra-iisul wasaare qaranka inaan ku aaminaa la rabaa laakiin maxaan ku dalbanaynaa gabdhaha kudlad ayagoo israaco nin walba musharaxa loo tago lala xisaabtago zakari axmed muuse t v-ga shabelle muqdisho shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC balaaskaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha